xiliban Abibakar Cabdiraxmaan Goodo kamid ah xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland oo wareysi gaar ah siinaya Bulsho TV ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin khilaafka xisbiyada ee ku aadan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Cadaalad darro ku galmeyno xisbiga wadan kuma galayo. Xisbiga uu cid leeyahay iyo xisbiga wadan ee xisbiga kulmiye horta doorasho inuu qabto marna diyaar uma aha. Waxba meeshu doonaa ku xuquuqdo. kubad sii doona hayra kubad dadka sii miidi hayra laakiin doorasho inuu qabto isagaana rabin waxaan uu noo rabin af lixdan xildhibaan abuufba haysa golaha wakiilada aqlibada iyo dinihiisa markuu eegto wuxuuna ogyahay xildhibaanada iman doona haddii doorashada la qabto inay aqlibada ay yeelanayaan labada xisbi kale ucid iyo wadani shirgudoonkana ay yeelanayaan markasiba hatiradiisu waa korodhaba isagu waxyaala badan buu ku xisaabtamaya isagaan ujeeda wuxuu doona sidii doona madaxweynuhu isaga ka mas-uula doorashada noqoto wadanina ka mas-uula cidna ka mas-uula waxyaalaha ay soo dhaliilaanay dhiganayaan garsoor ay leeyihiin cadaalad war khalad baan ka tirsanaynaa khalad lamaadna kuma gali karno hala naga bedelo deynu bedele muxuu haysaas ku jecel yahay maxaa balhays weydiiyey kii maada waa kii kale muxuu ku u danaynaya dhibtu waxay dul taagantahay waa madaxweyne madaxweyneaana rabin doorasho in la qabto isagoo aqlabadii golaha haysa isagoo waxyaalo badan eegaya waxa kaloo dhan waa mamursiyuun sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay maanta soomaalilan wax marayaan horta soomaalilan horta ilaahay meel fiican ku dambaysiyo anigu horta kultahoon uduceynaya soomaalilan yacni dadka reer soomaalilan ee intaa magaca soomaalilan isku jiro xuduudda soomaalilan anigu kuleytaa waxaan leeyahay soomaalinimada wax walba ka weyn waa inaan horta wadaniyadda iyo qarannimada horta aan xoojinaa markaad xoojisid intaa dhexdeena iyo intaa magacaa wadaagi jirtay baad dee wax noqon kartaa marka horta marka halka hore aad hagaajisidba xagga hoosena ku hagaagi kartaa markaa soomaalinimadu dee horta waad arkaysaa xaaladaha nagu xeran duruufo badan baa ku xeran cadowyo badan baan leenahay horta anu wax ka rajaynaya ilaahay inu si fiican kulita shookaanta ilaah baa haya say ku dambayn doontana ilaah baa garanaya laakiin waxaan ka rajaynayaa inay si fiican marka la yaabay wax cidhiidhi galaanba wanaag baa dambeeya anigu horta waxaan rajaynayaa inay wanaag badan inoo dambayn doono inuu dadku isku duubnaadana waa laga maarmaa dadka reer soomaalilan hadduu isku duuban yahayna waxba diciif diciif iyo marbax soo maraanba oo dadka reer soomaalilan aada iskugu duubnaadaan waxa aa muhiimadu tahay inaad kulitakii guulaysanata cid ku soo weerari kartaana ma jirto meesha doona ha noqoto hadaa adu kala jajabto oo dhamale cid ku soo weerari kartaana ma jirto cid xoog kugu qabsaana ma jirto ugu dambeyn mar aan wax ka weydiiyey xildhibaan Abibakar Cabdiraxmaan Good gobolka uu ka soo jeeday Awdal oo inta badan bulshada ku dhaqan ay dhaliilaan mas-uulada u matala golaha wakiilada ayaa uu ku jawaabay sida tan kulita dhaliishu xaggaagana waa ka iman kartaa oo kulita anu boqolka boqol waan saxnaa wax badan baa noo ismari karaa dadkuna sanaa noo dhaliilayaan dee in iyaguna saasaydinayaan baa laga yaabaa oo kulita waayo anugu markaan isku eegno dee mas-uuliyiis ku saaran tahay markaan eegno dee Soomaaliland oo cordina oo adarkiisa xaaladeedu waxay tahay awooddeedu say tahay adarkiisid inaan markaan eegno ta anaga laftahaydana gaabiska laftahaydana wax kaga soo duro marka shanta sano hore horta waxaan xukunka loo kala bedelaya ee shanta sano la leeyahay shantii sano iyo maanta isku active mali shantii sano hore dee tirtir baad qabtay oo rabi maqtay laakiin maanta xajis badan baa qof ku dhacaya marka xildhibaana farasha aad baan usoo dhaweyn lahay na bedela haddana oo iyaguna aad u adeego waxwaad gaabinaysa waa maanta waxaan furnaa waa 13 sano isaa jirtaba ma yara marka aad baan usoo dhaweynayna laakiin markasiba xukuumadda ayaa hawshaasi xagga xukuumaddu gaabiska mooyaan anugu intiyaan dadaali karan waa dadaalna in badan oona miidiyaha ku aboonayn oon xukuumadda iyo madaxweyneha aanu tagna jira intaasoo dhan baa waxa mas-uul ah gobolka Awdal intaasoo jeer baan madaxweynihii siiray aan kulanay intaasoo jeer baa halkan nimid madaxweynuhu naga daba yimid gobolku maanu hadlaynay waan hadalnaa dee kulleyta waxoogaa waan yeelan karnaa laakiin waan dadaalnaa haddana intii karaanka ayagaan anugu isleenahay nimcaa cumar xuseen bulsho t v borama